kulanti habboon daawad yaal halkan waa janaalka libaaxyada geeska ku soo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku faahfaahinayno mareykanka oo ciidamada soomaalida ka dhex bilaabay baaritaan kadib markii ciidamada afghanistan ay noqdeen calooshooda shaqaystayaal soomaaliya waa la baarayaa waa sawadiniyiin ilaa hadda sidaan dareemayno ayaa lagu yiri war uu soo saaray xogayaha difaaca mareykanka ee arrimaha afrika ciidamada soomaaliya gaar ahaan militariga oo ah geesiyaal ka kooban danab gaashaan gorgor iyo ciidamada lugta kuwaas oo dhammaantooda laga bilaabay ama mareykankaba ay ka dhex bilaabeen baaritaan xog uu helay libaaxyada geeska ayaa muujinaysa in la ogaaday in askarta soomaaliyeed ay yihiin wadaniyiin naftooda u huraya dalka qaar badanna ay u dhinteen kumanaan kalena ay hadda ay u joogaan duurka iyo goobaha aan lahayn biyo iyo baad balse ay cadowga ka difaacayaan sidaasi waxaa yidhi mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee soomaaliya ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa baaristan waxa ay ka dambeysay in laga dhex bilaabo kadib markii mareykanka uu casharo badan ka bartay dhacdadii afghanistan ee soo afjartay 20 sano oo afghanistan ay tobabar ay u siinayeen ciidamada dalkaas kuwaas oo aan gebi ahaanba ka soo bixin ujeedkii ay u tababarayeen xerada ugu weyn ee mareykanka ay ciidamada ku tababaraan oo ku taala gobolka shabeellada hoose gaar ahaan beledugle ayaa la sheegay in baaristan ay ka bilaabeen saraakiil sare oo waaxda difaaca mareykanka ka tirsan kuwaas oo yimid gudaha soomaaliya hase ahaatee mareykanka ayaa waxaa u dhagowday islamarkaana u caddaatay in ciidamada soomaaliyeed ay yihiin kuwo naftooda u huraya oo aysan diyaar u ahayn inay qiyaamaan qarankooda mareykanka waxa uu casharo ka baranayaa dhacdadii afghanistan waxa uu dib u eegis ku sameynayaa waddamada ugu tababara ciidamada ayaa laga soo xigtay waaxda difaaca dalka mareykanka sarkaal sare oo ka tirsan oo diiday magaciisa in warbaahinta lala wadaago saraakiil iyo ciidamo oo ay la kulmeen saraakiishan baarista wada ayaa si siman waxa ay ugu sheegeen inay diyaar u yihiin in dalkooda ay ka difaacaan cadowga duulaanka ku ah dowladnimada soomaaliya islamarkaana aysan marnaba suurtagal ka ahayn in ay qaadaan tallaabooyin wax u dhimi kara midnimada iyo qarannimada soomaaliyeed oo ay baadigoob xoogan ay ugu jiraan waa halyeeyo naftooda ayay u hebeeyeen qarankooda ma doonayaan in qarankooda ay qiyaamaan afghanistan dhacdadii ka dhacday ayaase keentay in baaristan la bilaabo ayuu raaciyay hadalkiisa sarkaalkan ka mid ah waaxda difaaca mareykanka ah oo magaciisa aysan warbaahinta soo xigan hadda waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeysay ee dalkooda ay kaga saari lahaayeen kooxaha diidan nabadda iyo xasiloonida soomaaliya ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca dalka mareykanka oo isna ay soo xigatay warbixintan sida qotada dheer loogu soo bandhigay baarista laga dhex bilaabay ciidamada soomaalida ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa xilligan ku shaqeeya duruufo adag taasi oo aysan ku doorsan karin nafuurnimada ay qarankooda u hurayaan sidii ay dalkan kaga difaaci lahaayeen sanadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka soomaaliya waxaa ku soo biiray islamarkaana qayb ka noqday dhallinyaro waxbartay kuwaas oo gebi ahaantoodaba naftooda u hibeeyey qarankooda islamarkaana u soo diyaargaroobay in ay waxyaabihii ay barteen ay dalkooda ugu adeegaan iyagoo si gaar ah ugu doortay nolol raaxa leh inay ku noolaadaan in ay ka jeclaysteen in dalkooda ay ku xoreeyaan cid kasta oo duulaan ku ah madax banaanida dalkeenna iyo qarannimada soomaaliya hadda waxa ay qaarkood duurka u joogaan iyaga oo wax bartay islamarkaana heli kara nolol wanaagsan in dalkooda ay difaacaan suurtagal ma ahan wixii ka dhacay afghanistan mid la mid ah in soomaaliya ay ka dhacaan waxaa sidaasi ugu xog waramay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee soomaaliya oo xogtan la wadaagay saraakiisha mareykanka ee ku howlan baarista laga dhex bilaabay ciidamada dalal badan oo caalamka ah islamarkaana aan danaynaynin horumarka soomaaliya ayaa tuhun iyo shaki badan geliyey tababarka mareykanka ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya kadib dhacdadii weyneed ee ka dhacday magaalada kabul ee dalka afghanistan oo caasimadu ah dalkaas oo ay la wareegeen kooxda daalibaan marnaba suurtagalka ma ahan in ciidamada qaranka soomaaliyeed ay qiyaamaan qarankooda
marnaba aqli gal ma noqonayso in dalkan taladiisa ay la wareegaan kooxaha diidan nabadda ayuu u sheegay waaxda difaaca Mareykanka sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo arrintan markay soo ifbaxday la xiriiray. Mareykanka waxa uu si kalsooni ay ku dheehan tahay markan uu u garab istaagi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaase meesha ka baxaya tuhunno iyo shaki badan oo ay qabeen. Xubno siyaasiin ah oo danley ah oo Soomaaliya ah ayaa waxa ay durbadii markii ay Afghanistan la wareegeen kooxda Taliban waxay baraha bulshada ay soo geliyeen warar marawaal ah kuwaas oo qaarkood shaki badan gelinaya dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay awood iyo cudud la isugu geeyay sidii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dib cagahooda ugu istaagi lahaayeen iyaga oo qalabaysan isla markaana kamar ma gacan shasheeye si ay u hantaan amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalkeena. Siyaasiinta qaar ayaa soo bandhigaya haddii Amison dalkan laga saaro inay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan talada dalka Soomaaliya, inkastoo warkaasi hadda uu meesha ka baxayo maadaama waaxda difaaca Mareykanka baarista ay sameeyeen si hor u dhac ah ay u muujinayaan in ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay naftooda u hureen difaaca dalkooda. Mareykanka ayaa Soomaaliya u tababaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwada fuliya howlgallada gaarka sida danab, gaashaan iyo sidoo kale waran, kuwaas oo fuliya howlgallada gaarka ah ee ka dhaca guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka waxa uu tababar siiyey ciidamada Bangraft iyo sidoo kale kuwa danab oo si toos ah uga qayb qaata howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan Soomaaliya. Waa guul kale iyo dhiirnaan kale oo u niyad dhisi karta dowladaha daneynaya in ay tababar siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maadaama loo caddeeyey warbixintan oo si guud ah oo Mareykanka uu dhowaan la filayo in si rasmi ah loo shaaciyo. Haddaba daawada aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, maxay kula tahay baaristan Mareykanka ay ka bilaabeen ciidamada Soomaalida ah ee u caddaatay in ay keliya ka go'an tahay in qarankoodu ay difaacaan? Warbixin mid la cayna intaynu dib u kulmi doonno wasaaxiibada bahda libaaxyada geeskooda kaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.